السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دعوة ذي الملك استود عالم ككجوكتان إيه سيك استود نو دعوة نيسان بكو سور دو وادا وراركي اوغو دنبيي إيه حالة دا جيس كان أفريكا غارها نمي دا صوماليا لحوري داري مها دور شو ينكا إيو أمني غبا وحاسا عاديه اوغو دنبيي مغالة دا مقدشة سي غار غار أه قدا حيرا دا حالان اوغا سعودي شرار استبا جوغ أه وو دحيا مدح دا دولة قبلة دي دا قيبا كمد أه بيش عالم كا sida aan xogta ku helayno madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ayaa wali isku haya laba qodob oo kala ah ajendaha shirka soo socda iyo amniga goobta shirka sidii ay beesha caalamka goobjoog iyo damaanad qaad uga noqon lahayd iyo fulinta heshiiska doorashooyinka ila wareediye ka agdhow dhinacyada ku shiraya xeerada xalan ee caasimada magaalada muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay amniga goobta shirka ina ay ku adkaysanayaan Deni iyo Axmed Madobe kadib markii uu sare u kacay kala shakiga qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda Puntland iyo Jubaland ayaa waxay kalsooni darro ka muujinayaan habdhaqanka Farmaajo kadib weerarkii 19kii Febraayo lagu qaaday dibad baxyaashii nabdoonaa ee magaalada Muqdisho wararka ayaa sheegaya in Farmaajo uu doonayo inuu ilaaladiisa la tago goobta shirka taasina Deni iyo Axmed Madobe ay ka biyadiidsan yihiin qodobkan ayay suuragal tahay inkasta oo horay Amisom ay u sheegtay damaanad qaadka amniga haddana taasi micnaheedu kama dhigna in ciidamada Farmaajo aysan goobta iman karin waana waxa la isku hayo dhanka kale ajendayaasha madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa wali isku haya in shirku uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka soo qayb galaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya, musharrixiinta madaxweynayaasha iyo gudoomiyaha aqalka sare. Waxaa lagu wadaa in ay socon doonaan kulamada gooni-goonida ah. Waxaa suurtagal ah in wadahadalladu ay ka qabsoomaan teendhooyin kala duwan oo aan bal ay soo fadhiisanin. Kadibna la isku yimaado marka heshiiska la saxiixayo oo kaliya. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle Koonfur Galbeed, oo iyagu taabacsan madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxay isku dayayaan in ay yareeyaan khilaafka ka dhex aloosan Farmaajo iyo labada madaxweyne. Si heshiiska ma dambays ah looga gaaro doorashada, lamana oga halka ay wax ku saldhigi doonaan. Dhanka kale Xildhibaano Daahir Maxamuud Muuse oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka shacabka ayaa sheegay in xadgudub sharci darraha ay kula kaceen ciidamada nabad sugidda kadib amar ka soo baxay taliska guud. Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa mudanayaashii sida adag uga hor yimid muddo kororsigii la sheegay in lagu meel mariyay kulankii 27kii Maaj, kaasi oo ugu dambeyntii lagu kala dareeray kadib sawaxan iyo buuq hareeyay kalfadhiga. Ciidamada nabad sugidda ayaa ii diiday gurigayga oo ku yaala meel u dhow godka jilicu. Ciidanka joogay meesha checkpointiga markaan la hadlayaan ku yiri amarka ayaa bixiyay. Waxay ii sheegeen in saraakiil sarsare ay bixiyeen kadib markii aan xiriir la sameeyay. Aakhirkii waxay yiraahdeen taliya ku-xigeenka ayaa bixiyay amarkaas, ayuu yiri Xildhibaano Daahir. Sidoo kale waxa uu sheegay in aragtidiisa mucaaradnimo ee maalintii Sabtida ahayd uu ku soo bandhigay kalfadhigii golaha, looga celiyay gurigiisa isla markaana loola dagaalayo si shaqsi ah, maadaama uu ka hor yimid aragtida madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo. Xildhibaanka ayaa carabka ku adkeeyay in ciidamada laga madax banneeyo arrimaha siyaasadda xilli ay madaxda dowladdu si gaar ah ugu adeegsanayaan mas-uuliyiinta ka aragtida duwan, isaga oo xusay in tuhumo badan ay ku xeeran yihiin adeegsiga ciidamada ay arrintani bannaanka keentay, waa sida uu hadalka u dhigay. Maanta in la yiraahdo Xildhibaano ma hadli karo ummadda Soomaaliyeed ee kale ee shacabka lahayd ee cid walba lahayd xaggay joogaan, anigoo xasaanad leh marka sidaas la ila dhaqmayo, dhibaatadaas ayay ummaddu tirsanaysaa. Waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo, haddii uu shaqayn waayena cawaaqibta ka dhalata. Waxaa qaadi mas-uuliyiinta uu ugu horeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayuu yiri.
سكستباعاتي حلبان داير محمود موسى كمان ميدا هاين حلبان ندي شانية طبانكا هاي قدونكا قولاها وليس كاكاسو ساري كواسي او لغا ممنوعيكا قيبغالكا كولا مدا سو سعدا اسلامار كانا مقعيودو دا لغو دجيي حالكا لغا قلو في اللا صوماليا وزيركا امنيغا بوتلان عبدي سامد محمد قلن ايا دولادا فضرالكا قارهان مدحوينا وقت يوسو دماذي محمد عبدالله فرماجو كو ايدي ان او كاوضو بوتلان بربورين وحوش ايغاي ان مدحدا ساري دولادا فضرالكا وقت يادو دماذي ayda qaale badan ku bixinaysa sidii loo fashilin lahaa xukuumadda maamulka Puntland oo ay muddooyinkii dambe u khilaaf xoogan kala dhixiyay wasiirka oo ka hadlay kulanka dhacay garowe ayaa sidoo kale waxa uu xusay in dawladda federaalka ay rabshado ka abuureysa gudaha Puntland isla markaana kicin dadweyne iyo isku horkeen ay ka wadaan waa sida hadalka u dhigay waxaad ka wada dareegsantiin in magaalooyinkii amniga ahaa oo ay ugu horeeyeen magaalada dhahar inay isku dayeen in ay fad qalalo ka abuuraan oo ay dadka kiciyaan iskana hor keenaan inay baraha bulshada ku muujiyaan wixii ka dhacay dhahar in ay yihiin dad lagu xadgudbay ayuu yiri sidoo kale waxa uu wasiirku ku eedeeyay madaxda dawladda federaalka in aysan ka hadlin weerarkii al-shabaab ay ku soo qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso taasina beddelkeeda ay deegaanada Puntland ka wadaan abaabul qalalaaso wasiir galan ayaa ugu dambeyntii waxa uu carabka ku dhuftay in hawlgallada dawladda federaalka aysan ku socon dhabadii saxda ahayd isla markaana aysan xilligan ku hawlanayn xal u helista doorashada oo dadaaladeeda laga wada magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee hadalkan ayaa imaanaya xilli ay dhawaan dawladda si weyn u dhaleeshay banaanbax la fahamsan yahay in ay ka dambeysay oo ka dhacay Puntland iyadoo ay xusid mudan tahay in dad si nabdoon ugu banaanbaxayay magaalada Muqdisho ay rasaas ku furtay bartamihii bishii Febraayo adanka kale Sheikh Xasan Daahir Aweys oo u xiran dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu kaga hadlay doorka ra'iisul wasaare محمد حسين روبل حلقان كلا قولك حسن داهر ياسي كلول وعنانتي رئيس الوزارة الصوماليا وحاونا شاقي ان او قبي دور كي سياسة داد اساق او كتل المامي نين او شاقين ايا سيدا انو فرماج ليه هاي او كلا وحاد او شاقين ايسا نوع اه ان او فرماج ليه هاي او كلا وحاد ميشا كتجوك تا كراس لقايب سدي كي كوباد qola ayaa haysta kii labaad ayaa joogta qola ayaad u joogta adiguna iyagaana iskale ma taqaanid inaad dadka wakiil u tahay Rooble ayuu yiri Xasan Daahir Aweys Xasan Daahir ayaa sidoo kale xusay in Rooble uusan awoodin xataa in uu kala dhaxgalo siyaasiyiinta isdiidan ee dalka ka jira isla markaana uusan tala keen karin waxa uu hadalkiisa intaas raaciyay iyagii ma kala celin kartid ayagana dadka kama celin kartid qofkii ku qalloocan kama celin kartid qofkii saxanna kama sixi kartid maxaa lagu fala marka dad ayaad wakiil u tahay Rooble indhaha kala qaad meesha qabiil ayaad u joogtaaye Sheikh Xasan Daahir Aweys ayaa weydiiyay ra'iisul wasaare Rooble ma dadka kala celisid leen adiga maamul ku matale xageed aaday xageed laadahay mise shaqadaada dhanba ma taqaanid waxa uu ku booriyay ra'iisul wasaaraha in uu fadhiga ka kaco oo si muuqata door weyn uga ciyaaro arrimaha doorashada iyo isku keenista siyaasiyiinta Soomaaliyeed aniga kuma lihi xumee Farmaajo isaga ku doortay waa sax laakiin isaga kuma lahan kursiga aad ku fadhidana ma lahan dad ayaa iska leh xuquuqdooda u ilaali adana maamulo aha oo u jooga ee dadka isku hagaaji meesha aad laadahay anigu waan garan waayay ayuu ku soo gabagabeeyay hadalkiisa Xasan Daahir Aweys ugu dambeyntii waxa uu soo dhaweeyay kulamadii ka dhacay hotel Dikeyl ee midowga musharrixiinta iyo ra'iisul wasaare Rooble balse waxa uu sheegay in uu ku guul dareystay oo wax faa'iido leh uusan ka keenin